iyadoo aan xumaan iyo ay aanay ku jirinin ayaa haddana waxa loo wada ololayaa si ay ilbaxnimo ku jirto si ay wanaag ku wada jiro waayo dadkana tegaya ma nihiin dad meel kala qabanaya ma nihiin dad walaalaabaynunaay waxay naga dhexeeya dantii guud ee intaa ka weyneed bay naga dhexeysa waxay naga dhexeeya dalka way naga dhexeeya walaaltinimadu way naga dhexeeya oo mataqaanaay da wax walba way naga dhexeeya marka xumaan iyo qabyaalad iyo sirxriix iyo caay iyo weji xun in mataqaanaay lagu ololayo horta runtii waa wax aniga meeshayda ka reeban weeyaan inaan marnaba mataqaanaay mas-uul qaran aan afkayga soo saaro ama aan caayo ama wax khaldan ka sheegona maaha wax aniga mataqaanaay ku jira beeshkayga ku jira maaha mas-uuliyiinta qaranku inta tartamaysaaba sharaf bay mudan yihiin karaamay mudan yihiin xaggayga mid walba wuxuu ka mudan yahay sharaf iyo karaamu ka mudan yahay laakiin de qofka bilaa aadanka ay aragti buu yeelan karaa ma qof buu yeelan karaa qof buu raaci karaa soon karaa alla ilahay malaa qofkaasaa mataqaanaay ku fiican meesha ku fiican marka anigu anoo cidna xumaynaynin wala muuse xumaynaynin wala mataqaanaay faysal xumaynaynin oo aan cidna xumaynaynin ba aragtidaydi waxaan u arkay mataqaanaay oo dani baan u arkay inay ku jirto ay ku jirto danta dalku ay ku jirto in wadan mataqaanaa qabtay maka waan u jeedaa dad fara badan oo halkan la kulmiye ayaa mataqaanaay ayaa qaadanaya kulmiye ayaa qaadanaya hortaba waxaan idin leeyahay kulmiye wuu hayay 7 sano ayuu talada dalka kulmiye gacanta ku hayay 7 sano ayuu mataqaanaay kulmiye dalka xukumayay 7 sano dalka kulmiye xukumayay dee ma waxaynu ka arki weynay oo aynu ku qanci weynay ayuu markaa kulmiye inoo soo kordhinaya ayay la tahay 7 sano ee kale soo socda ama 5 sano ee kale soo socda ama waqtiga soo socda ayuu inoo soo kordhinaya waa maya markaa waxay la tahay kulmiye wuxuu ahaaba jaaniskiisii waa la siiyey runtii wuxuuna mudan yahay sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam buu mudan yahay runtii intuu soo hayeyna wuxuu qabtay in mataqaanaa looga abaal ka dhaco maaha in la yiraahdo waxba muuqaban maaha laakiin wuxuu qabtay aad iyo aad ugu mahadsan yahay laakiin wuxuu qabtay kulmiye wax indhihii bilaaadanka qanciye maaha wax shicibkii qanciye maaha wax shicibkii reer soomaaliland qanciye maaha wax anagana qanciye maaha runtii waxyaaba fara badan runtii waxaa jirta anigu ahaan aan anigu kaga soo jeestay kulmiye waa jirta waa waxaa ka mid ah mataqaanaay qabyaalad aanan hore u aqoonin oo waddankii mataqaanaay timi oo farfadhiisatay waxaa ka mid ah maxay tahay dalkii oo mataqaanaay 4-5 qof oo mataqaanaay gaari ay gacanta ku qabteen waxa ka mid a ummaddii oman walba ooyso oo mataqaanaay dhulkii la iibinayo oo mataqaanaay dantii guud ee dalku lahaa in la iibinayo oo wax walba la iibinayo oo ay dabeetana wax walba ay ugu dhacayaan gacan gaara ay wax walba gacantooda ku dhacayaan oo aan mataqaanaay shicibkii wax laali wax laga ogyaani jirin shicibkii oo dayacaan maxay tahay shicibkii oo maalin walba mataqaanaay gaajo abaar biyo la-aan silca meesha ka taagan arkaysaan runtii dee waxaan imika maanta anigu idin soo bandhigi karo iyo waxaan maanta anigu halkan idinku sharxi karo waa 1, 2, 3, 4 maaha ta kale aan anigu kulmiga kaga soo jeestay waxa weyaan waa xidhitaan dad la caaburanayo iyo dad mataqaanaay markay juuq yiraahdaan mataqaanaay jeelka lagu ridayo iyo meeshii oo noqotayba mataqaanaay hoolka lasku hoyga laysku caabiyo ee jeelka noqotay oo dadkii o dhan mataqaanaay cabsiya ay wada gashay runtii fanaankii baa la xidhayaa abwaankii baa la xidhayaa dhakhtarkii baa la xidhayaa siyaasigii baa la xidhayaa ummaddii oo dhan baa jeelka lagu sugda jiray qofkii jug iraadaba jeelka lagu ridaya marka waxyaabaha ugu horeeya horta aan anigu kaga soo jeestay kulmiyo waxa weyaan mataqaana waa caburinta waa caburinta dadka la caburanayo ee dadka la xirxirayo ee dadka mataqaana cagta hoosteeda la gelinayo haddana iyadoon dadkii waxloo qabtayba aanay jirinin haddaad iminka aad tagtid hargeysa haddaad aad tagtid oo dhex martid burca haddaad tagtid oo dhex martid boorame haddaad tagtid oo dhex martid maxay tahay laas caanood you name it somaliland ka dacal haddaad tagtid oo dhex martid yacni wax horumar oo mataqaanaay halkaa laga qabtay ama shicibka loo qabtay horumarka anugu waxaan u aqaanaa horumarka mataqaanaa inuu shicibka ka muuqdo dadka inuu ka muuqdo shicibka inuu ka muuqdo horumarka weyaan markaa shicibkii wax laale iyo wax loo qabtay iyo wax loo tahay shicibkii haba yaraatay ma jirto waddo looma samaynin beer looma beerin maxay tahay biyo qabateen looma samaynin maalin walba waa aragtaan abaar baa ku habsanaysaa haraadii gaajo u dhimanayaan dhirtii baa la wada gubay geedihii oo dhan baa mataqaanaa la xagaafay dee adugu waa aragtaan markaa dowladii markay dowlad tahay dowladdu waa inay shicibkeeda marka ugu horeysa daryeelka gelisa waa inay dhulka u beertaa waa inay mataqaanaa ay biyo qabateen u samaysaa waa inay dadka dib ugu jeesataa waxa ay soo saaraysa dowladdu waa inay shicibkeeda dib u gashataa dabeetana shicibkii baa naxariista u gelisaa iyagii baa
bahade todoba sano aad sheegtay soddon sano iyo afartan sano aan laga goynayno oranaya waan rabna laakiin shicibkii hadii rafaad iyo silc iyo balanba lagu dilay de kuma rabnay korona iyo kunacayaan marka ma hamidan anagu nacay waa mid shicibkii heer Soomaaliland oo dhan saqir ilaa kibiir yacni uu runka sheeganayo uu leeyahay mataqaanay tayac waxaan ahayn kalmaanan kulmin runtii ribaan saarayna maaha waa wax la wada ogyahay weeyaan marka dawladda kulmiye ee aalaydeen hal la doorto oo hal soo celiyo haba la soo celiye mabadiidani hadii la soo celinayo bal waaye maxay ku soo celinaa inuu qabanayso haynu qabanayso in ku soo celinaa illa qof ku shaqeynayay oo xafiis todoba sano ku fadhiyay oo xafiiska ku fadhiyay maxay tahay leerarkii kala baxay oo mataqaanay daaqadihii kala baxay oo albaabkii kala baxay oo xafiiskii u haahanayo muga mataqaanaa dhaxtaagin dabatan haddana ma ugu sii celinaysa wax leedahay haddana waayo in todoba sano kale ama shan sano kale kugu sii celiyay sii dhaxtaagin oo xafiiskii baa leedahay miya macnihiin masaasa dee la wasaase kulmiye wadankii wax walba kala baxay baabah wadankii ka dhigay wax walba gegida u diray marka ma wax leedahay ugu celiya unba adankay isleedihiin haddana ugu celiya un dayeelkadeed waxay doonaa ha sameeyaan haddana ugu celiya ma leedahay runtii oo wax aad iyo aad ma taqaanaa looga naxo qofka muwaadinka ahay ma taqaanaa inuu digigaxaya ama inuu naxaya ama inuu ma taqaanaa dalkiisa dan kale maatidiisa dan kale oo shicibkiisa dan kale dee ma taqaanaa ma odhanayo taasoo kale ma odhanayo hadday idinka idinka tahay ee xaysi iyo malaa afarta qof ee meesha ku jira ama afarta qof ee meesha ka shaqeeya ayaa ma taqaanaa aan garab siinaya ama ay xigaan ama dee dalka Soomaaliland waxbayga ma gelin ama shicibkan balanbalaya waxbayga ma gelinayaan garabka saaraya ayaga caawinaya hadday idinka idinka tahay wallaahi billaahi anuu ma garanayo laakiin anigu waxaan ka rabaa ma jirto xilka ma rabo lacag kama rabo xalaali waxaan ka rabaa ma jirto dadteedu waxay tahay shicibka masaakiinta ee heer Soomaaliland yacni wixii dani ugu jirta ee loo qabanayo dalka wixii loo qabanayo kuwii u qabanaya ee horumar gaarsiinaya wuxuu soo saaraya ayunba ma taqaanaa aanu marub la jiro runtii marka aynu ku eegno doorkan bal wadani wadani aynu bal doorkan ku eegno waayo kulmiyo waynu eegnay dee wax xalaali wax anfacaho inooga soo baxay khasaare mooyaane maynan arag runtii marka aynu bal doorkan ku eegno wadani bal waxa inooga soo baxa ilaa hoggii madowa aynu ku dhacnay un haddana dib ugu celinmayna minu dhalaan hoggii madowa aynu ku dhacnay ee mataqaanay ku khasaaroonay bayna haddana dib ugu celinamiya yaa marka aynu wadani doorkan ku eegno insha allah saadaashu siday tahay saadaashu siday u socoto sida mataqaanay la saadaalinayo insha allah waxa guuleysan doona wadani waa guuleysan doona shicibkii Soomaaliland oo dhanina gacmaha isqabsadeen oo waa aragteen gobol walba magaalo walba degmo walba waa aragteen dadku waa wada wadaniyeysan yihiin badan leeyahay dadku dantoodii bay garteen marka ilaahayna ilaahayna ha ka dhigo kuwii khayrka qabay ee mataqaanay dalka iyo dadka wuxuu qabanayo insha allah ilaahay ha ka dhigo kuwii mataqaanay ay wax qabadkoodu shicibka iyo dalka iyo ka soo muuqan lahaa ma ha ku wax qabadkooda iyo korkooda ka muuqdo madaxda qaar baa markay saa kursiga ugu fadhiisan wax qabadkooda iyagu ka muuqda korkooda ka muuqda isagoo ma taqaanay qori ah markuu laba bilood meesha fadhiyaad arkaysaa ninkii oo abaabka loo furayo oo maxay tahay abaabka dhaafi kar la marka micnihiisu waxa weeyaan dee wax qabadkii uu dalka u qaban lahaa isagu ka muuqday korkiisu ka muuqday laakiin dalkii kama muuqanin masaakiintii kama muuqanin dhulkii kama muuqanin ma fahantay marka ma doonayno niman rudhuuban oo intay meesha fadhi fariistaan dabeetana wax qabadku uu korkooda ka muuqdo waxaanu rabnaa niman dhudhuuban oo meesha intay fariistaan sidooda u dhudhuubnaado laakiin wax qabadku uu shicibka ka muuqdo iyo dhulka ka muuqdaan rabnaa marka ilaahay iyagana kuwa ha ka dhigo yay noqonin kuwa mataqaanay wax qabadka ay sheegayaan uu korkooda ka muuqdo yay noqonin ha noqdo kuwa wax qabadka ay qabanayaan uu ka muuqdo dhulka iyo dadka iyo shicibka uu ka muuqdo insha allah saas baanu rajaynaynaa dhammaan tiimba dhammaantiin baad baan salaamaya waxaan leeyahay guusha wadani soo raaca yaa guusha wadani diidayo ka maqan wax yar baa lagu ballan qaaday raaqay mayba labala xoligma ballan qaadin raaqay mid laygma ballan qaadin laakiinse
طفك بالآذن كرفت محكو متغناي وهلا وحشاب أما قدام قدر معناه ذمها وحبال وقبل هنقادم معناه ذمها يدا وحول يقبل هنقادم من هدنا بالآذن نمو يدمير يقول شرا تلك هي تلك هي عن وحلا يا ما فهمتي لكن سوى حين يجي دكتاتي الصومال انه يقفكو بهدو يرادو محيتي ودنك يا دلك اما سيدا كداي اما ساسا وفي عن مساس وحل قولي يمو حوال وقبل هنقادم وحوال قويل ما يمترتو هذا لذا عين كاسوك له قرعا عين مسكح دقلني انه اما عين يسكو اتاقين انا فنتي ان مشا لغا سارا قرح بدن بلان قادن وبهانا يمترتو ودن كي نما بدا جيني ودوك تاين وهل كان دقين هاي هل كي جينا دقين هل كي جينا الشقة دوك هايستا هل كي جينا الحمد لله كتا جينا هل كي جينا نتقى ناي ان عروتا دوك هايستا هل كي جينا وحلالي حي جمع مترتو مركا ان لكن دلك ودلك هي ومرو والبين ان ادير نحو وان نتقى ناي ادن غضو وان ايغو نتقى ناي وحي او ناكسن دي وامد انيق شخصين انيق يقول شرطة وامد انيق متقى ناي نفتي ذي قوبي سويا لكن سي ان حيتي اذنك هادي دي ذي قوبيان أما أي قبيلة ذنقو بس أما أي دد قوني ذنقو بيان تيم تغنى ومدى ذنك إذن لشرتا إن مش أنا كسارة قبيلة تن فرشة حلة إيه أوطان سكو أتاقسان وحقو رح بدن معها إسكي تشوتي على دلا يا هاي تدكو واسكو دمد هذين ويل جيم بس أكو تشرنو إن إسكي دنو هير هبل هير هبل هير هبل إن بس أسو تشي دنو تمل بقارين رونتي تونا هفرادل ما يسكت ده هسكت هلاان يسكت ده هسكت هلاان وحي دوني هسكت ده هسكت هسكت هلاان هسكت نفسه وبلاد ويان دوني وحي شيقين هشيقان قفص قلع عم بوحو شيقا قفص تحت عم بوحو شيقا قف ما متغاناي دي أبورت إلا هاي سدو أبور أيو هلا مركا إن ها هلاان وحي دوني إن هشيقان لكيس عي يو متغاناي إن أيام شاكا سارن عايدنا نيجي تشوفي مكان مش أمبلابي مكان بلابي برنامج شو حان إذا نقولي أي مش مطالع حماني مش مطالع متغناي ساتاج مش ميالو مش هو حيا لو سياسة سياسة أنا برتام بقرح بدن سياسة دو ما أي ما اللي يسكو متغناي اللي يسكو على ذي ما إن متغناي اللي يسكو طبقة ما هو تشحمه إن لك على قادم ما تتكوا ولا لو ملبي وذا شوكان ملبي وذا دقيين ويسكو حبرير إيدو إن عبتي حبر وذاك ما لالي ملك اللي تجي يا مترتو مركا ما أنت حمانت ما أنت جوز ميسي تبرت ولا ملك ما تجي سوى هفر ذا موقتي أنا نوم كور فديا مركا أنا كونا أتشن كر وأنا كولا اللي كره محن كيلي يا حمانت يا عيد محن كيلي وشكاف محن كيلي من ذاك له إنه محن بس كلا قول قرا إنه نسك عينا محن نسك قبيلنا مركا إنه هذين قبيلة يلا نو هير هبل هير هبل ما أنت هكا أتكسو قرتي وهابرش الله وهابر يونسي وهابر أولي وإيكي وإيكي وأوك هذا ما أنت هالك أي جزء قرتي ما حك فايدة سا حد كفايدة سا النجيب بابا أفر حباه ما أفر حب أفر تاني حبه أي ما أنت ده هالك قبل لو دكتور سوق هالغرور سا شيء شيء جيسا يعني عيب كوا هين شيء اليوم يعني كوا هين نين كم ذا حويناه قبل ماها قبل ماها يعني وما الطاهر سومال لاندون أيوم ذا حوينو يهاي وما الطاهر سومال لاندون أيوم لا قبلية روتي سا سنة نوع عام سنة ماها قبل قف مدحوين هنا هل قف من نقاني هذا طب قف من نقاني طب قبل من نقاني هل قف من نقاني هل قفنا نسيبك إلى هيدا قف هير مكدلنا يا أما إدو دنا هكذا شو أما حجر هكذا شو أما قرح هكذا شو أما وحلا لوح دوني هكذا شو لكن هير مكدلنا يا مركا هل قف كل يوين طب الله مكل شيء حيو مركا إن يدا يم حيتوي قبي عاد فرش حلة ما ركتي سود رسان سكو تاجسان سكو عايسان wax qurux badan ma haruntii qabyaaladeeday hada faa'iido ka helaysan ama ay meel in geeyso Soomaali ba meel geeyin la wallahi billahi tallah wa ogtiin qasaaraha laga taagan yahay wa ogtiin marka adankayo afar xaba hada adana afartiina xaba isasi kala gurgurtaa wa maan walba halka fulximadeed heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel halka ku soo qortaan maxaa marka ma taqaan xaga u socotaan where are you going xaga u socotaan isla yaaban idin la yahay runtii marka waxyaabaha safar soo qortaan أدمن متقناي وقدرهما شيم أفر شيم والله بالله كاي نجد داية ندين لا هي نجد داية لا قبي أرد نجد داية كتشوغا سومالي لان كتشوغا سومالي لان بعتيه كبي جينوا هدي اللي سكوا ذي جاي ملا لحيرية تدوه هير بما هو قاعدان بقى ويسوي بما هو قاعدان بقى أنت أصلا إسكو هيسين كروي دينو أم متقناي
Soomaaliland ahaan kaliya aku wada socon kar weydiin haddana adinkii si kala gurgurasan leedahay waa heerabal heerabal weyaan heerabal halkan degan heerabal buu ku biir heerabal waa madaxweynu waa heerabal madaxweynu of course madaxweynu heerabal buu ka dhalanayaa madaxweyne walba oo meesha yimaada ama si soo taaga ama si sharaxa heerabal buu ka dhalanayaa marka mid walba marka shambadan bal la tabsan leenahay heerabal buu ka dhashay walba ka dhashay walba ka dhashay no madaxweynaha macnihiisu wax weyn maanta yiri madaxweynaha ka soo taaga ummadaas oo dhan ayuu ma taqaanay madaxweynuhu yahay dadday madaxweyne noqday qabiilaha ka soo dhigay oo ilaawi kaanu madaxweyne qabiilku ku shaqeeya ama qabiil isku soo xeera ama qabiilkiisu kaliya shaqeysiya ama qabiilkiisu kaliya meesha ku bantaqanay farfariisiya kaas madaxweyne ma ka madaxweyne ma madaxweyne waxaan u aqaanaa madaxweynaha kursiga markuu ku fadhiisto qabiilkiisa iska dheereeya yaani ee ummada kale oo dhan hareerihiisa soo dhigta ee ummada kale oo dhan kursaanta ku taxa ee ka shaqeysiya laakiin qabiilkiisa dabcan wadada Soomaalina xaq bay leeyihiin xaq dadka kale leeyihiin bay leeyihiin laakiinse dayay hareerahaaga farfadhiisan hareerahaaga ayay farfadhiisan yahay hareerahaaga ka muuqan yahay koor yahay waxaas ceeb baan u arkaa magaranaysaa midda kale inaga iska xanuunsanaynaba oo xanuunkiina hay qabyaaladiina hayso oo muraayadii madaweyd la wareegayna oo wax walba sama taqaanaysaa ugu eegayna haddana hadday ma taqaanay aynu hareeraheenna degdegano waxa har farfadhiisano dee ceeb weeyaan ma fahantay marka anigu kulama taliyeen madaxweyneena kulama taliyeen runtii wallaahi billaahi isaga og xanuunka ummadiisa haysa inuu ma taqaanay wax qabiilkiisa sheegta ba inuu hareerihiisa dhigto ama uu fadhiisisto aan waxaan arkaa fulxumaad weyn baan arkaa ee ka qabsanaya kusoo socda ama cabdiraxmaanka aan caawo ololeynayana ma taqaanay hadduu hareerihiisa fadhiisiyo afar sagal la jufa ama afar sagal qabiilo hareerihiisa aan ku arko iyagoo fafadhiya wallaahi billaahi talaata ugu horreysa ku mucaaradaysa ama u sheegaysaan anigu ahay runtii kaas waa wax fulxun maaha wax qurux badan maaha runtii maxaa u diiday dadka kale ee heer Soomaaliland dalka xaqa u leh inuu ma taqaanay uu siiyo boosaska inuu shaqadii siiyo inuu mesh hareerihiisa ay ka muuqdaan inay dareemaan dalkan inay leeyihiin inay dareemaan maxaa u diiday marka qabiil ilaahay naga madhiyo ilaahay qabiil ilaahay naga madhiyo marka waxaan ilaahay yeeni guusha soo raaca bal ilaahay meel umba la saadalsadaa saadaashu siday ku socotana waxay ay gelaysaa in uu wadani weyngareeyo insha allah wadani baa weyngareynaya dawasay saadaashu ku socoto wase loo arkayo moogta marka waxaan ilaahay yeeni idin mataqaanay ha ka harinin gaariga soo raaca guusha yeeni u fuud garanaynaa waxaan u fuud garanaynaa cabdiraxmaan waxaan u fuud garanaynaa wadani cabdiraxmaan kaliya ma fuud garanaynaa dad wadani uu fuud garanaynaa iyo de taageerayaashiisa iyo de mataqaanay inta wadani jaantay fuud ku kulaw ayaynu fuud garanaynaa marka soo raaca guushan idin leeyahay wadani guulo kale lama sheego ilaahay inooga dhigo ku guusha mataqaanay ilaahay uu mataqaanay garasiyo in de marka lagu dhiibo mataqaanay xil inta la'eg marka lagu dhiibo waa la ducaystaa lama badboodo oo lama farxo oo lama qalqayliyo laakiin waa la ducaystaa in ilaahay aan ku kashifin oo ilaahay kugu asturo ayaa lagu ducaystaa marka in wadani aynu badboodayna laakiin wadani aynu u ducayno haddii xitaa iban uu helo in ilaahay mataqaanay aanu kashifin oo ilaahay uu mataqaanay ku asturo xilka fahawrins walaal fiif cid walba heer Soomaaliland walaal cid walba heer Soomaaliland anigu habarins iyo habar awal iyo habar jacalatoona kaliya runayno laakiin cid walba way digantahay oo cid walba waxaanu leenahay noolaada fiifaanu leenahay gabooyaha noolaado haytooyen gadabiirsi ha noolaado dhulbahanta ha noolaado warsangir ha noolaado ciise ha noolaado isaaq ha noolaado si isugu duuban yahay kala gurgurmayne dahal wada noolaadan leena dhammaantood baha noolaadan anaga ima kala xigaane intaba waan jeclaa umad heer Soomaaliland imka intaba waxaan jeclaa inay ku noolaadaan
اسی شرف این خون ولادم بانی تو بچه علهای این نور فی عن هلان این هرمر هلان این دل کود متقن هرمر لگارسیو این محیط بیر هود لب بیر این ودوی کود قرح لگار دیگه این متقن احساساری شر این بیر هود متقن بیرتان این ورشد سمیستا این دل کود معدن تو کشورتی گل صبحان این متقن ادوم ب آن وحی اوجیم ب ایام فرنت چه علهای مرکز تاسینه و ایمانیسم انشالله ويمانيس إن شاء الله فهمتي مركا صومالي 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 كالسارة سياسة دي إيه سنجير دي كالسارة حبان سكيكي خلطان والله سنجير دي إيه سياسة دي واسي سمتان سوحان الله ياو داد باندي ما سيجيكي سوزو درس كاكي عايو يرادا محيطو معين كي باتكسو تشيدا ما صومالي با سمبا تيم ما يم حلا يوحن كسو تشيدا ما تشيدا لكن سنجير دي دوان شعلا سومالیت من هستن چی دیده وقت علا حس کو خالد سوم حس کو خالد سانه استام مرن نیسانه متقنای کنفیس با نقطه میه بسن چی دیو کنفیس کن نقطه نو حایدن بگرم ویدن میه مشکسه چی دن بگرم ویدن میه مرکا چالاد سن چی دین سومالی نمیدین چالاد ویس ایلاش شد هدیکه ولله بله تله دعوال بین تله دن کس دعو ایا ولله بله تله هر عد علا لیدن دریا دقت با کو سلام أدب وسلامة. أيه نعول بلدي كسر دعية والله مركز ساوح لين ديرة يا هرعد هرعد أيه برعد لين ديرة يا لين دقاتشني يا سومالي هدي سيد تن عتين سيسكو دامو إذا ورأدين كوسيدي نكلا و هدان دوندان کلا سیاست دا و هدان دوندان حدنا داد اسکوسین چیه دوستین اوله ای این ودیت چی دو که این ودیت چیه و حالا لیو حکم کلا سو عین آنی چیم باتین یعنی تا اس اقاده اس اقاده و اس جلاد و عدو گفره بدن لاهریلی نک یدعیه نکسو جلیه اس که اوده يعني وح عذنك جذه إنك هالشين ويدين أما عذنك جذه إن إسكف هم ويدين يا إذين متقنا إذين صور حك لي يا إذين إسكين فانسيني مركا إسفهمني إن الله هاي قالت كلنا أول بوكس على ذهرنتي هذا دوني مكان أنا نقول كان كذا غضان إن قرار ما دي مدوبي سؤال ولا قصة مركا إن عاودي انت اسبان عاودي انك كتكي دمانتي بوحنا لاي قوشة وداني سوارا عاندن لاي هاي وداني وقوليسان ايا ان شاء الله بدم الله كرم وداني وقوليسان ايا وحونا كو قوليسان ايا او آن آنو كو راعي وداني لنبرك هو هادي عبد الحمان وحان كااركي انو يهي روح آدي آدو دقن وحان كااركي انو يهي روح دلقات بضان وحان كااركي انو يهي روح محيطي امد ان هيرسو مالان اي اسي منتهي وحن كاركين وياي روح ضدك إسكو هذا وضيع وضدك لن إسكو هذا وضيع وحن كاركين وياي متغناي قف تعل ضدك إنه متغناي هرمر وجرسي قف تعل وياي وهم يجسوا كتر الد إلى هاي إنه هورمية مرك هذا الأرتي قف متغناي الدجن ضدك تعل وضدك إسكو وضيع حمان إيه قبيلة دنا أنا كتر ضدك وده السمية هذا الأرتي إنه وياي قفكو محيطين وح وحك سيوين وكون عكسنا ويكدن بيانا ويكيمانيا رونتي مركاين أنو عبد الحمان كمان راعين وحكال كمان راعين لكن وحكو راعي عبد الحمان واقف آذي آذو الدقن وانين الدقن آذي آذو الدقن دلقات بضن انت قف بلا آذين الدلقات بضن هاي دلقات بضن بيان تيسيدا او دلقات بضن هاي ايو امود هير سومالا يشعب كثير او دلقاتنا يا رونتي مركا وحان الله يقوش صورة عن دلاي هاي اي مجرتو حمان مجرتو محيطين لكن ده قوشة صراحة حكو ديدين